بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. وحمانتا إلهي مهدية ومالنتي وقدم بيسي امتحان كي شهادي ها فصل كأفراد تكسي سري كاس أو ساعتك بعدي لما أنت سوق بقبوة بدونها دولة هيد مو وحلمك كوادي دكو بشارين يا laga soo bilaabo 19kii bisha ilaa maanta haba yaraatee inaan deere deere hirdiin intuu imtixaanadku socday sidaa darteed waxaan imi kale ku rajo weynahay saacadka bacdi inuu soo wado xiroodo wixii ahaa emeroodi jeex gobolladii kalena kuwa ugu dhowdhow ilaa caawa soo geli doonaan sidaa taasi waa bishaaradii koowaad ilaahay baana mahad leh inuu si fiican inoogu dhammaaday waxaan jecelahay inaan toos u wajaho imtixaankii ardaydu waa sidaad ka yar war haysaan koofuriye waxbaa jiray waa tii fasaxyana ay galeen waxoogaa warwarahaya ardayda oo ku saabsan inay maadooyinka qaar aan loo dhammaystirin iyo siday ballantu ahayd inay 77 aan foonfoorku ka iman waxa weeye taa horta waxaan caddaynaynaa ardayda aanan u sheegaynaa labada arrimoodba xafiiska imtixaanaadku dib buu eegi doonaa waxaananu aad iyo aada ugu kalsoonnahay 77 inuu imtixaanku ka koobnaa hase ahaatee maadaama ardaydii fiildka joogtay ay cabasho badan ka keeneen waxa go'aanka iyagu yahay in waqtiga sixitaanka dib loo eego ardayda waxaan u sheegayaa iyo waalidkaba horta waxaad ogaataan imtixaanaadku maaha cadaawad imtixaanku waxa weeye ardaydani kalaaska iyaday noo fadhida dalkoo dhan bal nin waliba wixii kaga duulay wixii la dhigayay ba horta la rabaa dayn la ogaado waxaa kaloo halkan hambalyo uga dirayaa runtii howlwadeennadii imtixaanaadka u qaaday gobollada bari weliba bariga fog runtii oo si wanaagsan oo karti badan leh imtixaankaa meel walba ku gaadhsiiyey runtii kuna soo gabagabeeyo iminkana runtii soo jeeda qolada hambalyahan hawada u marinayaa iyo dhammaan macalimiintii iyo howlwadeennadii wanaagsanaa ee ka qayb qaatay ardaydana waxaan leeyahay waxaynu u soconnaa inaan ardigeennii ka dhigno ardi caalamka wax la qaybsa iminka haddaad tagtid jaamacadaha waaweyn ee maraykanka waa la helayaa ardaydii somalilan ee wanka u geli jirtay ma taqaanaa east africa wararka ardayga hala rabnaa somalilan waa kaa ardaygana meelio raqiisu ka fikirayaayo istusyaro ee star buu helay iyo ee buu heleen caantaynoon meelahan dhaafayn waa dhow markuu jaamacadda tagana aan waxba kaga duulin taan horta ka dagaalamayna inuu ardaydeenna kala dagaalamayna saxaafada idinkuna sidaa u fahma ardayguna sidaa ha u fahmo marka waa inaad nagu gacan siisaan oo aynu caruurtana inana ugu caqli celinaa mid akhlaaqda war cilmi bilaa akhlaaqi waxba tari maayo caruurteennu waxyaalaha ay dirayaan marka isla sheergarin haddaad dhegaysatid qaar baad naxaysaa dee ood leedahay markan baa ardaya ood isaga qudhiisa saluugaysa wuxuu ku hadlayo waxa weye ardaydeena waxaan kula talinayaa guri baanu rajaynayna laakiin waxaan kula talinaya akhlaaqda ha ogaadaan cilmigu waxba tari maayo hadduuna akhlaaq wadan akhlaaqdaa muhiima nebi maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxa loo soo saaray caalamka loo soo diray inuu dhammaystira akhlaaqda wanaagsan midda kale mushkiladda jirta waxa weeye aqoon-yahanadu way aamusan yihiin wadaadadu way aamusan yihiin saxaafadda way aamusan tahay annagiyo caruurta la isku kaayo eegaya danoo kala gar naqo oo intaa ilaahay ka baqdaan annagu haddaanu qaldannahayn waxaa tiraa caruurta waxaasaad ku qaldantiina ka daaya caruurtana u sheeg war akhlaaqad xumadee waxaana duubaysa waad ku qaldantii ma mise dee filim un weeye waa la daawanayaa un waxa weye waxa weye nin aqoon-yahanu ka hadlayaa ma jiro ardayga jiiti buu doonayaa waxa weeye aqoon-yahanadii maye culimaaudiinkii maye culimadana wax 100 baan u soo jeediyay war qishkan hadduu xalaal yahay haddana maxaanu ka xiiqaynaa hadduu qishku daliil loo hayo maxaanu caruurta ugu dhibi waxaan odhan doonaa arday walba adeer maxaad adigu keeni lahayd waar ee u qora waar adigu maxaad keeni lahayd bii u qora waxaan kusoo gabagabaynayaa arday ballanteenu waxa weeye inaanu wixii aad ka cabanaysay dib u eegno iibaanka idinkuna isku suga maanta waxa farxad u ah wasaaradda waxbarashada xafiiska imtixaanaadka somaliland oo dhan in imtixaankii laga qaadayey 33 oo arday uu ku dhammaaday si guul ah oo ardayda la eegaya aqoontoodii oo si fiican loo ay u dhacday
وصدق حيث أنه كاكونا عرضي إيا أفر كون أو هاو الوضين وهاو شاكا شغيري إيو إيو تطبط يكون وسارة دو حبر الشدع وحافيز كامتحانات كون لوهو قامين إيبا أي سوء قولة سوء قولة كون نماتي إلهي مانا مهاد دكو هادني مهاد الواد وحن هو مهاد نغينا عيدا كبوريس كصومالي لان أما قودهان عيدا مدى الصومالي لان وبوريسكو وقبضنا لكن عندما ذو ملك الدولة كقيم غاتين عندما كبوريسكو ما أنت وحو متأسستي رنتي وسارة ده برشاد وكم متأسستي إن لسيو عبال مريد ذهب وتاريخ بال ذهب لك قرو وايو عندما وحي هاين سي بروفيشنال وقونو حرفة كل ده أنت وش غينيا هيجنا وشددو ده سوى أكثر ودبك ليا تلقاتنا كتريا حتى أنا عيد الدب كشاء أي أركان تلاوضة كوها بوكا قادية وحي كو قوليستين عيدا كبوليس مركا أوبريشن كحول غير كانت عليك مكلا سمين أيو قف يلا بقلو عن لقوا أي مايو مركا وحي كو قوليستين إن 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 سواق بطان سغال قف و كوحد قد بي شرعيقا وحبرشادة إياها نانكا امتحانك وحانا لو قادي دوانا شرعيقا خوسيا يبا يو نظام كرسورك اي كو اوود لبا لو غدبين دونا لبا عبشا او بدا waxay ardaydu soo gudbiyeen intii corona virus ka laba inuu dhacay iskuulka la fasaxay asharadii aan nalo dhiginaana gaadi qaar ba ku jiray ween hubinna hadii ay sida gudoomiyaha imtixaanad ku sheegay hadii ay cadaatana weynu saxitaanka inuu ku xalinna waxa kale ku jiray waxaa la yiri 400 intaan halkaas lagu qaadiya 400 horta waxaas wuxuu ard runtii wuxuu arday ku dacwooda ma imtixaanada waxa lagu tala galay marka fasalka uu reeb tidaay ama fasalka waa ila 4 marka laga qaadayo proficiency test laga qaadayo waxa la eegaya iskuulkaagi inta ku soo baasin jiray balin wax ku dhigi jiray iyo inuu day waa hubin waa sida audit ka maaliyado kale marka inuu qof tug sare dheer ku cawdaday chapter ka ma gaarin سيدي دوتا تي لبدا عبشي مركو حفيز كيف تحانات كو بارو ويحي كتشرا والا تيه قلين ايا مركا دل يردين وحان قاعد سانا ايا وان كل يري قلين ايا انترنت كي يتغنورو تشيكا وان امعاو الهي نسيي واخيرا لس حسابين دورو وحي نكو استعمالي شرلي ان اي نوغفا يسنو وناكا ينو ودن كو نسنو ينو نفتا دل نفتو وان نسكد دينو وقت ينو de farriimo la isu dirdirayo maaragtay aan wax badan aan lagu soo korinay guul baa noo rajaynaya mar kale waxaan ku celinayaa mahadnaq ugu weyn waxaan siinayaa ciidanka booliska Soomaaliland ilaa taliyaha taliyaha ku xigeenka hoggaanka howlgelinta ilaa iyo dablaha tuulada jooga ciidanka boolisku sida dahabiga ay noola shaqeeyeen runtii waa wax lagu farxo oo lagu faano waan is siiyay weydiin jirnaa waxaan u jiray ciidanka booliska hawsha dahabiga ay noo qabtay waa inaan la'aantood hal tallaabo gedileen iyagoo weliba dulqaad ku darayo ixtiraam ay ka muuqato iyo tababar fiican inay haystaan waxaan nidhi waa ciidanka booliska dee hal qof ma aha bas abaalmarin aynu siinay waxaynu siinaa marka waxaan deynaku waxbarasho aynu haynaay ciidanka booliska waxbarashadiisa inaanu ka qayb qaadano qaar aynu jaamacad ka bixino qaar aynu xeryahooda iskuul uga dhisno marka anaguna waan dadaalinayo wixii aanu hayno waanu anaguna sida ay noogu taageereen anaguna inaan uga qayb qaadano mar labaad iyo saddexaadba waan ugu mahadcelinayaa iyo wasaaradda baaliyadu iyadu nala garab taagnayd de meel walba hadda waxoogaa iyo kharash iyo lahayn shidaal gaadhiga lagu shubo waa yaraad ka inaysaa wasaaradda baaliyaduna geed gaaban iyo geed dheer waxay isugu taagtay in aanu imtixaankaas uu hirgalo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waan u mahadnaqnaa oo isaguna mar kasta waxbarashada kaalinta kuwaad siiya guud ahaan ardaydii imtixaanka gashay iyo waalidkoodna waxaan leeyahay hambalyo.